المنافقنimada ay dawladda ayaa iska leh diyaaradan hadana wixii awoodi waayeen in inay ku adkeystaan argagixiso Soomaaliya aan waxa sidoo kale loo sheegayaa in reer Soomaaliland inay aqoonsadeen oo calshan dawladahan waa aqoonsiin munaafiqnimada iyo dhibaatooyinka meeshaas ku jirta ay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سودو هذا الصومالي سيفيل افييشن اوثورتي ولوسو غابي اسكا تاسو اهيد دولة فدرالكا الصومالي وقابل سن مامولدة لصعد كي يوليب الشرعيين تهود الصومالية ايا قول حاد لوحيك قارتي مامولدة يقعنكو حين تهود الصومالية كد مركة كوكا سبتي لبضى شركة دودي فلاي دبي اي ايثوبيان ايرويس اني بدلان مقعي يقينين اما وميلسنا غرونكا ايقال انترناشنال ايربورت وكيا لهرقيسة لوكيشنكا اماش وكيا لوحوقها ووبسيت كود وقرنا هرقيسة سومالي لان دولة فدرالكا سوماليا ايا كحنا دي ارنكاس oo amar ku siisay labada shirkadood inay magacaas ku bedelaan Hargeysa Soomaaliya ay ku bedelaan amarkiina way qaateen hadda oo website-yadooda magacii Hargeysa Soomaaliland way ka bedeleen oo waxay u bedeleen Hargeysa Soomaaliya ay u bedeleen waraaqdan ayaa loo diray labada shirkadood ba oo magacuun u kala bedelanayay tan hadda waxa lagu hagaajiyay Fly Dubai luqad aad u adag ayaa ku qoran runtii oo lagu leeyahay waxaad sameysan wax aan la aqbali karin sida arkaysaan unacceptable ku qoran wax aan la aqbali karin oo la qaadan karin inaad ku xad gudubtaan madax bannaanida dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaad ku xad gudubtaan ayaa leh waxaad sameysan maxay sameeyeen waxay sameeyeen website-kiina ayaad waxaad soo dhigteen aliidi qaabka loo codsado tigidada inaad ka dhigteen Hargeysa Soomaaliland sidoo kale lifaaqan idin soo raacnay ay leeyihiin oo si gooniya information ay ugu direen inuu meeshan ayaa inuu jiro ayaa meeshan ka muuqata magaca sida meeshan aad arkaan Soomaaliya waa inaad isticmaashaan destination ku waa Soomaaliya leen Soomaaliland maaha marka Hargeysa Soomaaliya waa inaad ku qortaan Ethiopian Airways waxay isku dayday inay ka warwareegto waraaq ay soo saartay oo ay CC-na ka siday hay'adda u qaabilsan la socodka sharciyeynta iyo maamulida hawada Ethiopia calaashan tan mid la mid ah oo Ethiopia ka jirta hay'adda Ethiopia ee tan Soomaaliya amarka bixinaysa la mid ah ay xitaa CC ka siiyeen leeyin war arrinkaana jira marka waqtina si aan ku baarno dawladda Soomaaliya waxay tiri waxa la idinka yeeli maayo baaritaan ma jiro waatana arrinkii xalliya bal maxay ku bedeleen magacii waa isla arkayna website-yadoodan caadina labada shirkadood kadibna sidii wax u bedeleen dadka qaar waxaan arkayay leh dahaya macquul maaha dawladda Ethiopia waxay heshiis la gashay Soomaaliland ay ku aqoonsanayso dawlad ahaan ayay u aqoonsan tahay marka sidee ku dhici kartaa inay bedesho waa munaafiqiin Ethiopianku munaafiqiin waa dantooda un bay eeganayaan Soomaaliland waxay leeyihiin dawladan idin aqoonsanahay haddana businesskii ayay ka fiirsanayaan oo waxay leeyihiin in Soomaaliya hawadeeda haddii noo diido dee lacag la'aan Ethiopia wax shirkadana way musallafaysaa sababtan idin sheegaya in waxa laga yaabaa inaad wax qariiba ama aan dhici karin aad u qaadato anaa ku sheegaa sababta micnuhu maaha Soomaaliya haddii ay ka xannibto kambanigaas inay Soomaaliya ka shaqaysato micnuhu maahan in Muqdisho iyo Hargeysa bis laga xarimay inay soo degaan uun in laga joojiyo maaha hawada Soomaaliyana waa laga joojinayaa waa hawada Soomaaliya ma isticmaali karaan wadamo badan ayay u maraan Soomaaliya way dul maraan Madagaskar oo kale tusaale kale way u marayaan wadamo badan ayay u marayaan waa marin caalami ah hawada marka laga hadlayo Soomaaliya marka haddii hawada Soomaaliya laga joojiyo waxa waa bankruptcy ay ku dhacayaan macquul maaha inay businesska ay ku sii jiraan marka Fly Dubai oo weliba Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka tagta Hargeysa uu ka tagta Hargeysa uu ka tagta Muqdisho xitaa ma tagto ayaa amar waxa lagu siiyay inay bedelaan weyna bedeleen
marka arintu waa ka baaxad weyn tahay inay flight un ku tagaan Hargeysa iyo Muqdisho inay flight ku tagaan way ka baaxad weyn tahay arrinku oo waxa ula socota hawadii in loo diidi karo hadii ay macnaha maxaa la amarka dawladda Soomaaliya qaadan waayaan waxaan idin tusayaa hadaba websaydooda ay socdaan sidaad aragtaan kani waa websaydka Ethiopian Airways Ethiopian Airlines ama Airways waxay rabaan baha aadaane een hadaan hadda fiirno meesha Hargeysa hadaan gelinno Hargeysa Soomaaliya meesha waxa ku qoran Hargeysa Soomaaliland bal munaafiqnimadan ay dawladda ayaa iska leh diyaaradan haddana waxay awoodi waayeen inay ku adkeystaan Hargeysa Soomaaliya waxaa sidoo kale loo sheegayaa reer Soomaaliland inay aqoonsadeen oo calshan dawlad ahaan u aqoonsan yihiin munaafiqnimada iyo dhibaatada meeshaas ku jirta ay sidoo kale flight Dubai oo laga leeyahay Emirates ama UAE laga leeyahay iyaguna ah project-ka Ethiopia iyo Soomaaliland dadka riixaya ayaa iyaguna Hargeysa Soomaaliland ku qori jiray bal aan aragno iyaguna waa kan tusaale kale Hargeysa ayaa ku qorayna wata Hargeysa Soomaaliya ku qoran si aad aragtaan waa ka in meel kalena kama tagaan tusaale kale haddii aad Soomaaliya gelisid Soomaaliya Hargeysa un bay ka tagaan Muqdisho ma tagaan meel kale ma tagaan haddaan Ethiopia ku noqono haddii tusaale kale sidoo kale Puntland meelaha ay ka tagaan waxay ku qori jireen oo kaliya magaalada ayay ku qori jireen haddaan Bosaaso kala dhahno Bosaaso Soomaaliya kuma qori jirin markii hore ogow hadda waa lagu qasbay waa qasab sandulle ayaa looga keenay oo waa lagu qasbay waxaa la yidhi haddaadnaan ku qoranaynina hawada soomaaliyana ma isticmaalaysaan soomaaliyana kama soo degaysaan ma aragtaan hadda meeshaan Bosaaso Soomaaliya kuma qorna haddaad Muqdisho tiraahdo waa ka ayadana laakiin flight Dubai maba tagaanba meelahaas oo dhan Hargeysa un bay tagaan haddaad tiraahdo Soomaaliya keliya halka ayay ka tagaan meesha Ethiopian Airways ta Soomaaliya qorto Soomaaliya maxay tagaan Bosaaso gaalkacyo way qosheynayaan kulliiba garoowe Hargeysa Soomaaliya intaasay tagaan kuwaana Hargeysa bisay tagaan haddana waxaa lagu sanduleeyaa lagu qasbay oo indhaha laga geliyey inay magacii Soomaaliya ku bedelaan Soomaaliland iyo Soomaaliya ku bedelaan marka arrintaasaa dhacday dad badan oo isla dhex maray waxaa jira lahaa waa been waxba kama jiraan saas ayaan idinkugu soo bandhigay si aan confusion-ka iyo maxaa maxallaha ismari waaga idinkaga saaro qayb baan idaafay wasalaamu calaykum guul insha allah